bilaabeen dadkii inay iska dhiciyaan meelo badan lagu guuleystay goobaha dhiman aan rajaynayno xilliyada soo socda inagu guuleysan doono farxadkoodiina magaalada muqdisho ayaa uun maaragtay ku soo badanaa inaan la leeyahay sida isha loogu hay lahaa ayaan rabnaa inaan xoogga saarno waxaa loo bixiyey garawaay la yiri garawaay in lasoo gartaan rabnaa oo dadka laga soo dhex qabto qodobkaas marka muhiim u noo yahay hadda intaan halkan fadhinay dhowr meelaha wax ka dhacdhaceen marka bacyaal intay wax kasoo buuxiyaan ayay dadka ku argagixinayaan argagaxays marka dee waxaan umalaynaa markii dee wax kale ay waayeen ayay waxay rabaan ummadda inay argagixiyaan qodobkaas muhiim u noo yahay caawa in aan aad iyo aad xooggeyna isugu geyno sida aan magaaladaani kuwa ku soo dhex dhuuntay ee mushkiladda ku dhex wado aan isaga qabalayn suuna sheegi laynay ayaan ka rabnaa inaan xooggeyna isugu geyno gaar ahaan degmada daynilo ka mid ah degmooyinka cerifka ku yaallo oo hawdka ah meelaha qaarkood oo suuragal tahay inay barakacyaasha ku soo dhex dhuuntaan qodobka labaad wuxuu ahaa ciyaalka la yidhaahdo gaangiska ee loo baxshay weero laakiin aan weero ahayn ee maaragta daalimiin soo barbaarayso oo laga yaabo mustaqbalka jiilalka soo korayo inay saameeyaan ay suuragal tahana intaysan ugu akurin oo sidii shabaab dhowr iyo toban sano kadib aanan ku baraarugin inaan hadda iska qabanno maxaa yeelay waa abaabulayihiin gadaalana laga taagan yahay marka waa inaan ka daba tagnaa cidda gadaal ka taagan waxayna ku imaan kartaa si wada jir ah in gacmaha inta lays qabsado buliiska nabad sugidda iyo shacabka iyo maamulka gobolka banaadirba inay si wada jir uga wada hortagaan ayaa iyadana laga maarmaan ah qodobka saddexaad wuxuu ahaa daraagiskii ee ku batay magaalada meelaha calaqa lagu kariyo meelaha lagu iibiyo oo gabdhayn yararka ahaa ee shaytomajirada ah iyo wiilashayn yararka ah lagu fasaadinayo ay noqoto wax meel walba iska yaallo si fududna qofka ugu daroogoobi karaayo waxaan nasiib dara habeen dhoweed waxaan tagnay meel balcad iyo u dhexayso gubadley oo hawd ah ayaa waxaan ugu tagnay warshad adiga meel calaqa lagu karsho oo ilaa iyo dhowr meel ah waxaa ka shaqaynayay dhiman dhallinyaro ah oo uu ka mid yahay wiil afar iyo toban jir ah ayaa calaqaasi wax ka karinayay xaafidul qur-aanna ah markaan weydiino dhan war maxaa kugu kalifay wuxuu yidhi mahaarad kale oon qabtaan waayey sidaas ayaan u dhexgalaayo uu isla markii aan soo laabannay degmada warta nabaddaan tagnay oo iyadana lagu soo qabtay ilaa shan iyo labaatan bac oo xashiish ka buuxo markaan dhallinyaradii lasoo qabtay aan weydiinay wiil waxaa ku jiray jaamacadda si madaa u dhigto oo kulliyada uu ii sheegay uu sanadka labaad uu ka yahay muuqaalkiisa markaa aragto dee nin nool oo nolol ka muuqata ah kuwa lamidka ahaye baasho ay dilootana wejigoodaba aad ka naxayso marka kaas asiga ana dhallinyaradii iskuulaadka dhiganaysay waad ogsoontihiin taabu wax la yidhaahdo ayaa lacag yar inta laga siiyay inta gashanayaan markaasaad imtixaanaadka marka la gelaayo ayay macalimiinteeda la dagaalayaan maxaa yeele maskaxdooda ma joogto taasna waa laga maarmaan ayadana inaan la dagaalanno marka daraagiska ciyaalkan ciyaalweerada la baxay oo gaangiska ah iyo waxaan rabnaa nimankan khawaarijta ah saddexdaba sidii loola dagaalami lahaa in layska kaashado si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta